garamadii kubada cagta lagu tala galay maanta dhismayaal bay noqdeen bedelkeedii haddaad aragtaan hargeysa stadium garoonkii basketballka timaada shaqalaanta guud ee dhalinyarada dalku waa 75% sida ku xusan qorshaha qaranka ee NMB2 ugu horreysay ee xisbi Soomaaliland ka jira uu qabtay commemoration ama xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland maanta kulan dhegaysan tihiino 20 February waa maalin loo asteeyey in dhalinyarada Soomaaliland lagu xuso barnaamijkan waxaa soo abaabulay oo soo qabanqaabiyey garabka dhalinyarada ee xisbiga wadane hoggaankiisa soo diyaariyey ujeedka iyo qorshaha laga leeyahay waxa weeyaan inaynu maalinka xusno isku xasuusino si cilmi ah iyo si aqoon ahna aan u eegno gaaliska iyo waxa weeyaan caqabadaha dhalinyarada haysta guud ahaan Soomaaliland ka xisbi ahaana aanu fartan ku fiirno oo aanu tilmaamno gaaliska iyo meelaha fanaan ee xukuumaddu ay dayacday maalinkan waxaa lagu asteeyey waxay ahayd iminka sanad guuradii 2004-aad baa ka soo wareegtay maalinta dhalinyarada Soomaaliland oo maalintii ugu fanaa turma waa ka dhigaysan tihiin maalinka waxaa loo sameeyey oo loogu magacdaray waxa weeyaan dhalinyaro dulmi diiday oo waxa weeyaan ka geeriwaday rajiimkii markaa jiray tacadiyadii iyo iltufiidii uu sameynayay dhalinyaradaasaa loo asteeyey loogu magacdaray markay saa tahay maanta waa 4:00 guuradiiba maraysa waxa ayaan baraa iyadoo 2004-sano ay xilligaa dumriga dhalinyarada 8 ka soo wareegtay inaan maanta oo 2004-sano kadib ah aynu arkayno mentalitygii berigaa dhalinyarada ay ka kaceen waxaana ognahay 12 August dhalinyaradu dahraaday oo gobolada joogta oo argeysa joogta burcad joogta ceeligaala joogta in lagu laayay inoon xabad iyo qoritoona sidan siyaasitayn la laayay oo rasaas meel loo adeegsaday oo halkaa ay ku dhaf waayeen waxa ayaan garaa inay dhalinyaro mudaharaaday oo jiri waxa weeyaan maxaana loo weynayaa in laascaanadiina lagu laayay maalmo dhowitoole waayaan daro 2004-sano kadib in mentalitygii berigaa shaqaynayo inuu weli maanta shaqaynayo carqaladda ugu weyna dhalinyarta haysataa waxaa ka mid ah xilliyada la qabanayo ciyaaraha oo aan jirgu lahayn bisha 1-aad baa la qabanayaa ba bisha 2-aad baa la qabanayaa ba bisha 3-aad baa la qabanayaa ciyaartoygii waqti uu ku diyaargaroobo xilligaa la tirta kohriyaa ku bilaabmayo iyadoo la madaha carqaladaha ugu weyna kale waxa weeye kooxaha heerka 2-aad iyo kooxaha heerka 3-aad oo inta badan aan ku tiirsanayn hay-adaha dowliga ah taas oo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha ama aanay dhaqaalo fiican ahaan qaadan taasina waxay suurtogelisay in kooxo badan oo heerka 3-aad ay sidaa ku waayaan tartankii ama kooxnimada ay dhowgelayeen caqabada ugu weyn waxa weeye siday labada socotaan garoonka ama goobaha kubadda cagta lagu ciyaaro ma laha adeeg caafimaad oo dhammaystiran tartamadii dhowrisee socday siday labada socono dhalinyar badan baa jirtay oo xaaladooda caafimaad ay halis gashay isla markaana kuma dhawaaday ilaahay buu keenine inay naftooda halkaa ku waayaan waa caqabadaha dhalinyarta ka haysta sportiska iyo garoomada saacadaha la ciyaarayo oo ah saacadaha qaar 1:00 ama 12:00 barka taasina waxaan leeyahay xilli haboon oo ciyaartoyga ciyaari karaan maaha garoomadii kubadda cagta lagu ciyaarayay Soomaaliland ma kayna eegno gaar ahaan caasimada Hargeysa garoomadii kubadda cagta lagu talagalay maanta dhismayaal bay noqdeen bedelkeedii haddaad aragtaan Hargeysa stadium garoonkii basketballka timaada haddaad aragtaan garoonkii trailerska runtii garoomada uu gaabaabsi ayay runtii maanta sii galeen caqabadaha dhalinyarada haysta waan u kala qaadan dhowr qaybood oo ah
لأن يرد مركي جناس بلاغسه مركي جناس هو جد شران يدولا أهان رول كيلو ولا كل هاي دليلة ملاقة تعالى يرد وملاقة سمية إنه هو مهم دليلة هاي كربعة يرد سيد سبورت كا جناس كا هذا نوع مهم إلا هلاص هذا كنت أتكلم كريان هنا كينو توبا يقول سيس لي مهرد هاي دولا مفروض كريان حبلو هاي كده دويهم ليش حويه واحد قاعدين مانيين مرحى قريه هذا كي ما دار وحى هذين خور مريان ما كسبوا الكيو إلهان ولك بلعب وين كهر يسيد كهر يسيد مرحى ده بس لهم بزنس بلونا رشود بسوي رشتال فحنا قلنا سأني هيلو يدوق رب رشتال إني بزنس كده سوى ده ما بزنس كده بلونا سومالي لان هرك سقراط وإنتاجت هاي جودهان سفرس ميا مركيلو هاي 9.4 dadka reer Soomaaliland shaqo ma hayaan 10.6 isba dadka reer Soomaaliland ka shaqo taga sida uu ku soo xigeenay siyaasada shaqo abuurka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 2020 shaqalaanta guud ee dalka dalku waa 75% sida ku xusan qorshaha qaranka ee NDP2 ee National Development Plan ku qoran ardayda jaamacadaha dalka soo baxday celcelis ahaan sanadkii waa 6000 arday marka loo eego 5 sano ee tagay waxay gaarayaan ardaydaasi tiro badan dadka shaqada ka helaya suuqa shaqada ka helayna 5% kama badna taasina waxay muujinaysaa walwal weyn iyo walaac ay markayno inay shaqo la'aan weyn ay jirto ka qayb gala kulanka laba ujeedaan laygu soo casuumay وأنا الواقع بليماتي كي مدي وحوينا ده اللي راح وده على اللي يرتفع كلاقي يبقى تقولك ترى بعدنا وحوي محام كل هذا يعني تامر كي وجوه رئيسي يحس بالسومال لان كتشر أو قبطي كومبريشن أما حسك مع أن ده اللي يرد السومال لان أو قبطي يحس بالعرب مع أن ده هو مالين عالمية مع أن حسك اللي يرد كوس غالب بقول استيدي شغاشن كيبل السمية وحنا جو أهمية وزير ka socda dalal badan oo adduunka ka mid ah ku shiray magaalada Lisbon ee dalka Portugiiska ujeeddada laga lahaa in maalinta lasteena waxay ahayd maadaama nambarka adduunyada meel walba la joogo dadka ugu badan yihiin dhalinyarada in dhalinyarada lagu wacyigeliyo lagala dagaalamo waxyaabaha maskaxdooda iyo jirkooda dhibaatada ku ah isla markaana loo sameeyo fursado nololeed 1980-kii ayaa la xiray 82 ka mid ah dhalinyaradaasi oo qaarna yihiin qaar ku faka tirsanaa qaarna qaar kale oo laga shakiyo in yihiin 19kii February ee 1980kii ayaa dacwad lagu soo oogay oo qof kasta loo keenay warqadda eedaas oo ah qodob kaafina kontanaad ee xeerka ciqaabta guud qodobkaasi wuxuu dhigayay uu sheegayay inuu dil ay yihiin marka dadkii cuntada u keenayay u imanayay ayay arrintii uga warrameenay u sheegay dadkii baa iswada gaarsiiyey faamiliyadii iyo qoysaskii in dhalinyaradii maxkamadda la keeni doono dacwadda lagu qaadi doono dacwadda lagu qaadi doonaana ay dacwad dila tahay 20kii February ba markaa dadkii u fahmeen in dhalinyaradaa maxkamadda la keeni doono maalinta 20kii February ayuu dabadeedkana mudaharaad ku dhacay mudaharaadkaasi 3 maalmood ku socday dadka ku dhintay 1 qofna waa la sheegaa 2 qofna waa la sheegaa dadka ka warama taariikhdeeda 2 waa marka 1 qof 3 cishana mudaharaadkaasi wuu socday markii dambe dhalinyaradii waa la xukumay maxkamadda sare joog lagu xukumay waxyaabaha aadka u xiisaha badan markii la xukumay kadib waa la kaxeeyo koonfur ba la geeyey dhacdooyinkaasi dhacay ayaa doonaya bay jajmaanta yaalla in la akhrina marka maxkamadda dhalinyarada markii la keenay waxaa makhraatiga ku furayay askartii booliska ahayd ee soo xidhay soo qabatay ee derbiga ooyeysay
نكي سوحري يكي دمبيك كوغي كلي يكي مخاطر كوها اسكو ذا مد بها ماني هين اسكو مد نغلان ما انت سي سيدي لمدا واحد الله سبحانه ان اسلح حياتي محكمة دهر قيسة انت قفل صوحره والله حكومه بوليس كنو كنو خلال تفره أنا أقول لك محمد صديق لما حاسي ولبا أي كدعة وما خاطيش ماشي تاكنا البوليس هاي كوبي أفرتن سنادوت كدب أوغس كوبي سدن كيدي كوبي تبن كيدي سنة كي مكاين صوت عهناي دقا لي أرى أبدا أو سيريا ستا oo aan u jeedo kala lahayn dhalinyaradaasi waxa ay doonayaan u fogaaneysa marka ay maxaa ku raadahay ay muddo ay soo bixeen inay xidhiyeen waxay doonayaan xuquuq ay leeyihiin dadkuna waxyaabaha ay tahay inuu cabiro dimuqraadiyaddu waxa ay saamaxday isma dilay nabaalayn qori ma qaadan nabaalayn xabad ma sida nabaalayn qofkii markaa dareenkiisii hab uu cabiro u baahayn وكانت هناك كوكوبي هي برنامج سياسي كان حزب جوادنا يدنا يرو لحتي الكوكوبي لحلا تير بين عاون من ميدو شرحه ولا إن شاء الله ونبي هو فاينل معها إن شاء الله مرت كامبين كي قاعدة من السويد يسوي قدر من السنة شرحه دونا قدر الكوكوبات وحين كل حد دونا هو مرت كذا يرو كذا قارشة دنا يرو إيه سياسة قدر كلامات قدر كاستحاد دبنا ولينها ده كان كي يعيره قدر كافراد للدجالك تروجلا يبلو له قدر كشناب كورتجا اللي بعتدوا لي هي براها بمشد قبيلة ده يو كلامه بحكم السياسة ده يدرك كتير يو بدهم بين قدر كروم يسوع شوب كرييشن إن الشقابة سوينا إن شاء الله بمشد يد يد وحلوه بعدين لفتوا دو إن أجان أفكار يمشى دلك عمر كوده أو أينا وأجين قاب كاني نكا هنا يقفش المحلكو أما مسؤولة يقفش الماء ميلا حب وحب هذاك سدى لكن إن نيوب هاي إنه وركبة عمر ذلك جارسين كرا لا يقو إن ذي نقول لفتي إنه سبب مشان إن ذي نقول لفتي إنه تان قام كرتان قام تان إن الدت كون عكسنا دورتان إن الدت كرات كو قام ركتان إنه حقمنا يا دورتان أيان إلى واجبه إتينا ما هنا نور بين بوك سيحرين تخبسان إن تقد سميسان إن تبلارسان إن إذا حدود يلن حدود بلارنا ديالتان وملك السياد قدبتان واو أسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بعد كشوفان كرتا شنبات كشوفان كرتا شنيه تومبات كشوفان كرتا لبات تومبات كشوفان كرتا